uge wl s l nilabaatan iyosant xildhibaan ereeourgabeed koonfur galbeed hansurunti dadkii shacabkaaa taageerti wadaniyadii beentaha a tayliska xuuxiyaa dd a hanbalye ae koonfur galbeed garabkiimu mahadsantin laftagareen oo fariin culus u diray madaxweyne xassan sheekh maxamuud maamulka koonfur galbeed oo qarka u saaran inay goostaan xiisada damaca itoobiya oo meel xungaartay iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee dalka ayaan saxibayal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horeyne lafta gareen ayaa afariin culus u diray madaxweyne xasan iyo dowladiisa xilli mar kale ay u muuqato in meel xun ay gaarayso xiisada villa soomaaliya iyo koonfur galbeed iyadoo xildhibaanadii dhowaan taageeray eh dhanka etoobiana ay hadda u muuqdaan in xitaa laftagarahen uu taageera ee ka helay taasina mar kale ay sii xoojinayso khilaafka labada dhinac ka dhexeeya hogaamiyaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagarheen ayaa maanta qaaday tallaabo culus o la xirirta arinta etoobiya isagoo fariin cadna hawada usoo mariyey madaxweyne xasan iyo dowladiisa si cadna uu sheegay inay ka goosanayaan dowladnimada soomaaliya haddii la ys cunsuriyeeyo ama arrimo qabiila la isticmaalo madaxweyne cabdicaiis lafta gareen oo maanta ee dalka dib ugu soo laabtay safar maalmo qaatay oo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada baydhaba ee caasimada ku meel gaarka ah ee koonfur galbeed lafta gareen oo soo dhoweynta kadib hadal u jeediyey dadweynaha ayaa sheegay in uu aada uga xun yahay hadaladii dhowaan kasoo yeeray caasimada taas oo uu ula jeedo xiisadii ka dhalatay taageeradii shacabka reer koonfur galbeed iyo xildhibaanadooda u muujiyeen ciidamada itoobiya khilaafkan oo maalmo ka taagnaa baarlamaanka ayaa xal laga gaaray wuxuuna hadalka laftagareen u muuqday mid dib loogu istaarayo xiisadda isagoo sheegay in beegsiga reer koonfur galbeed lagula kacay ay wax u dhimeyso midnimada sida hadalaka uu dhigay sha yo labaatanka xildhibaan ee taageertay rabitaanka shacabkooda waxay noola mid yihiin saddex iyo tobankii s l waxaan la dareennahay rabitaanka shacaba koonfur galbeed ayuu yihi madaxweyne cabdicasiis oo la fahamsan yahay in uu gadaal ka taagan yahay qorashaha dadka soomaaliyeed ee ku taageerayaan dowladda etoobiya sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacaba koonfur galbeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa midnimo iyo in ay ka shaqeeyaan danaha deegaankooda isagoo si weyn u ammaanay tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada maamulkiisa oo dhowaan xiisad ka abuuray gudaha baarlamaanka soomaaliya hadalka lafta gareen ayaa imaanaya xilli ay xildhibaanada koonfur galbeed ay aqbaleen raaligelin uga timid xildhibaanada beelaha hawiye iyagoo fariin u diray dalka soomaaliyeed gaar ahaana dadkii da ay horay wax uga tabanayeen xildhibaanada koonfur galbeed ayaa sheegay in dad warkooda fursad ka dhex arkeen ay abuureen xiisad weyn oo iyaga ah lagu dhibaateynayo xildhibaan geelle ugaas waa xildhibaan yuusuf geelle iyo sanatar saciid siyaad oo matalayay xildhibaanada hawiye waxgaradka iyo guud ahaan bulshada hawiye ayaa raalligelin siiyey xildhibaanadii koonfur galbeed hase yeeshee madaxweyne cabdicasiis mar kale wuxuu furayaa ee furin kale oo dagaal oo lagu sii xoojinayo qorshaha dowladda madaxweyne xasan ay ka damacsantahay itoobiya isagoo si cad u muujiyey dareenkiisa ah in koonfur galbeed soomaaliya aan looga maarmin kasii shaqaynta ciidamada etoobiya sida hadalka uu dhigay waxaan laga dheehan karay hadalka madaxweyne cabdicasiis marka la fiiriyo oraahyo iyo damac weyn oo ku aadan in lafta gareen i maamulkiisu ay goosan rabaan waxa uu yidhi midnimada iyo dowladnimada federaalk ee soomaaliyeed koonfur galbeed ayay ka bilaabataa kuna dhammaataa haddii iyada la diidanah cid iyo qabiil qabiil u haya midnimo ma jiro shahaado wadaniyadda ee beel gaara bixiso waa la arki doonaa xildhibaanada koonfur galbeed qabiil uma hayaan xasaanadda shacabka koonfur galbeed ayaa dirsaday oo ay matalaan madaxweyne lafta gareen oo ka hadlayay baydhaba ayaa si xoogan u garabisaagay mudanayaasha golaha shacabka ee deegaankiisa laga doortay oo dhowaan diiday heshiiska masar iyo soomaaliya sheegayna inaysan qabiil aqbali karin dagaalaysan sababtiisa lahayn sida hadalka uu dhigay madaxweyne cabdilcasiis ayaa si cad ula sabtay etoobiya isagoo la mid dhigay xildhibaanadii ee dhabarjiminta ku sameeyey qaranka ee taageeray etoobiyaanka si cadna u sheegay inay la mid yihiin sael laftagareen ayaa sheegay in hadallo xanaf leh oo qiyam xumo ah bulshadooda loo geystay taasna ay tahay waxaan la aqbali karin xaaladda mar kale way adag tahay waxayna u muuqataa in cbdiagareeni maamulkiisu ay kabaha u qaateen etoobiyaanka o inay taageeraan taasoo hadhow aan loogeyn waxa ka dhalan kara ama ka imaan kara marka la fiiriyo hagar daamooyinka siyaasadeed ee xilligan ka taagan deegaanada koonfur galbeed madaxweyne cabdicasiis waxay u muuqataa inuu si weyn uga baaraan degayo arrinta maamulkiisa iyo yi etoobiya isagoo si cad u muujiyey sida eetooskaah ee maamulkiisa uula sabtay etoobiya tan inay ka dhigan tahay kala qaybsanaanta ummadda soomaaliyeed in ay dhantaalmi doonto wadajirkii iyo midnimadii dagaalka etoobiya lagu geli lahaa dhinaca kale maamulka koonfur galbeed ayaa qarka u saaran inay ka goostaan soomaaliya inteeda kale marka dib loo raaco hadallada xanafta leh ee kasoo baxay hogaamiyaha koonfur galbeed waxaana ay u muuqataa in gobolada shabeellada hoose baay iyo bakool aysan kasii mid ahaan doonin ee soomaaliya sida qorshuhu uu yahay waxaana la arki doonaa mahasoo aadan koonfur galbeed oo ku dhawaaqi doonta in gebi ahaan ay ka laabatay wadajirkii iyo midnimadii ummadda soomaaliyeed si cadna ay gooni ugu saagi doonaan marka la fiiriyo hadallada iyo waxyaabaha naaxiyada leh ee kasoo yeeraya madaxweyne cabdilcasiis laftagareen sidoo kale madaxweyne cabdilcasiis waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb galno arrimaha siyaasada ee taagan ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanadii ee koonfur galbeed oo ka fir celiya hadalka dhawaan ka soo yeeray madaxweyne cabdilcasiis wuxuu yidhi madaxweyne lafta gareen xildhibaanada federaalk waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka warqabaan ayna la socdaan xaaladaha deegaanada koonfur galbeed waxayna weligood ka shaqayn jireen midnimada wadajirka iyo horumarka soomaaliya madaxweyne waxaan diyaarunahay inaan ka qaybgalno shirka watashiga ah ee aada noogu baaqday kaasoo dirada lagu saari doono arrimaha amniga mustaqbalka iyo horumarka deegaanadeena midnimo waajir n ku gaari karnaa horumarka dowlada koonfur galbeed soomaliya uu yihi mudanahan ka tirsan baarlamaanka oo lagu magacaabo maxamed xasan maxamed oo isaguo qoraalkan shaaciyey si cadna u sheegay in ay ka firsanayso koonfur galbeed ka siimid ahaanshiyaha dowladda federaalk soomaaliya durbe hadalka madaxweyne cabdilcasiis waxa uu muujiyay kala qaybsanaan weyn oo ku aadan in reer koonfur galbeed soomaaliya aysan u dhammayn hadalkaasi islamarkaana inta taageersan madaxweyne cabdilcasiis iyo xulifadiisa kaliya ay yihiin kuwa sida weyn u taageeraya ama bumbuuninaya waxaana ay hadda u muuqataa in xaaladu meel dheer ay sii gaarayso haddii uusan soo faragelin madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo isagoo markasta saaxiibadiisa xildhibaanada ah ay hdabtaagan yihiin dowladnimada soomaaliyana ay hal isku yihiin haddii shalay la raadinayay somalilan oo soddon sano ka hor sheegtay inay ka godeen soomaaliya inteeda kale soddon sano kale waxaa la baadigoobi doonaa reer koonfur galbeed oo hadda u muuqda waaqiciga jira iyo arrimaha la karkarinayo inay ka go-aan soomaaliya inteeda kale taas oo ay ka dhalan doonto arrin weyn oo saameyn doonta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxweyne cabdicaii laftagareen oo isaguo isku hareereeyey ciidamada etoobiya ayay hadda u muuqataa in uu qaaday tallaabo kale oo hormuuda u noqon karta dagaal ka dhaca deegaanada koonfur galbeed iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay hadda qoyshayaan qorshihii ugu dambeeyay ee madaxweyne cabdicasiis daaqada looga saari lahaa lafta gareen iyo maamulkiisaba waxaay muujiyeen jaceylka iyo soo dhaweynta ciidamada etoobiya taasina waa khiyaano qaran oo madaxweyne casiis ogale ay leeyihiin dadka aritaan kasoo horjeeda qadiyadan hase yeeshee kuwa taageersan waxaay qabaan inuu yahay laftagareen ayatullaahiga koonfur galbeed qasabnaay tahay in isaguu sii hogaamiyey degaanada maamulkaasi ilaa inta laga helayo dowlad federaal oo loo dhan yahay waa dooda ay qabaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waxgaradka ee belweynta digilimirif leh ee koonfur galbeed degta xaaladu way adag tahay xiisadda etoobiya iyo soomaaliya ka dhalatana meel culus ayay sii gaaraysa haddii aan xal loo helinna xitaa gudaha dalka soomaaliyd ee suuragal tahay in qoryaha ay isku qaataan booskii qoryaha loo qaadan lahaa ciidanka etoobia saxbayaal waaniga intaa wararkii ugu dambeeyay xaalada wadanka ah nabadgelyo